السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوان إساي إذي الكيبا ميل كستوات جوكتان جمعة وناكسن تاريخ دوها سقالية طبانكا أبريل سنة كا لباكون إعفريا لباتن وبرنامشكي أغوه الرأيي برامشة دا ما تو جمعان إذي كوكو تلقلني هدوا برنامشكي نوحين إذي كوكو سو قدبين دورنا معلومات كو سابسن وراركي أغوذن بيي عالمك sidoo ku dhacay weerarka la sheegay aroortiisa ka in lagu qaaday Iran Iran maxay kaga jawaabtay weerarkaas maxaa keenay Israa'iil ila hadda inay sheegan laadahay oo ay dhihi laadahay oo ku dhici laadahay anaga ayaa weerarnay sida Iran ba ay u sheegtay inay weerar qaadayso ayna u sheegtay inay iyadu fulisay sidee wax u jiraan maxaa ka jira wararka sheegaya diyaaradaha lagu weeraray gobolka liraado Safaan ee Iran inaysan Israa'iil ka iman oo gudaha Iran laga soo tuuray hadaba xogo iyo tafaasiilo ku saabsan wixii dhacay saacadihii la soo dhaafay wixii laga qoray iyo telefishinka Al Jazeera oo aad uga hadlay goobihii dhibaatooyinka ay ka dhaceen Suuriya iyo waliba Iran wariyashooda ay ka soo warramayaan iyagoo sida ay wax u jiraan inoo sheegaya saacad ka hor wixii ay ku soo arkeen goobahaas iyo xaaladda guud sida ay tahay markii hore waxaan idin tusayaa wariyaha Cabdul Qadir Faiz leeyraado ee uga soo warrama Al Jazeera waddanka Iran oo ka hadlaya wixii ka dhacay Safaan isagoo sheegaya in diyaaraduhu iyo gantaalo dibadda uga yimid Iran aanay jirin oo wax Iran saddexda diyaaradood ee droneka ee yaryar gudaha Iran laga soo tuuriyay haddana ay ciidanku wadaan meeshii iyo wixii iyo sidii hawsha ay u timid hadaba aan idin maqashiyo sheekadaas لذلك الرواية الرسمية لا تقدم ما جرى على أنه هجوم إسرائيلي من خارج البلاد جرى لا بالصواريخ ولا بالطائرات المقاتلة على هذا الهدف في مدينة أصفهان أو في مدينة أخرى ولكن في عرف التحليل ربما هنا للخبراء لمن يقرأ الأحداث استقراء وتحليلا نسمع اتهام مباشر على أن إسرائيل تقف خلف ما جرى وبأن الطائرات التي استخدمت المسيرة من الوزن الخفيف الانتحارية التي استخدمت في هذا الهجوم في أصفهان قد وطعي. تكون قد هربت الى داخل البلاد من دول اخرى فاقدي دونا شيكاداس وحسو كلا ينا ان كمرنين او ان ان ير كغا هادلي دونا شيكادي ان فيليني مريكان كا فيتو ايو استعمالي ان فلسطين اي حبين جوكتا كهشو قرمدا ميدوبي يدو سير لا يابلي اي عودينتو او دحداي دولدو ان فيلين ايا او عوديي فلسطين دولدي او دن وي عوديين haddaba sida codayntu u dhacday iyo waxa dhacay iyo Mareykanka veto uu u isticmaalay iyaduna in kooban baan idin kaga sharaxi doonaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadooda waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxaa kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyal Money Transfer
كغيب غادو فرحاد دايل كاقيا سحاب تادا وصيفو تدو استعمال ريا مونتر نسفر وحيفا فاهينا بوغلان تكو قدو اي اي بي اس بانكي كلتوان اكسن مركلا اخياري ميلكستو اتوكتان اد باني دي كاقم هاد علينا يا سيدا اد مرول با وحران تيهين چنال كينا انه نوحانو يدين بلان قادينا انينو مرول با يدين سو قد بنو حقائق نبتا احداستا اما نعدو ينكا كدعا دونيدا غارهان كوا قوبالكا بريقر دحي oo iminka ay aad indhaha caalamka ugu soo jeedaan waayay waxaan ku bilaabaynaa Iran maxaa ka dhacay saaki aroorti sheekada ajeebka ah ee soo baxaysa waxa la leeyahay warbaahinta ayay Israa'iil waxay gelisay war in ay Israa'iil arkoosatay oo Iran gudaheeda ay weerartay Suuriya weerartay Iraq ay weerartay haye laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil war soo saartay oo qosol leh safaarada iyo cid kasta oo dibadda naga joogta cid ka hadli karta weerar Iran aan ku qaadna ma jirto Iran aan weerarnay lama dhihi karo oo adiga sota maalmahan dhan ku celcelinaysay oo aan lahayn waxaan rabaa inaan ka aargudto Iran Iran hore u sheegtay waxaan rabaa Israa'iil inaan ka aargudto qunsuliyadeedii iyo wixii baabisay waa aargudanayna habeenkii ay aargudanaysay waliba waxay wargelisay dawlado si adiga lagu sheego iyo dawladihii ku difaacayba idinkoo indhihiinu shanta yihiin inay idin soo weerareyso oo waliba haddana saldhigyo iyo goobo ay nagta ka gelinayso gudaha Israa'iil ah iyadoo Iran ah oo aan soo maraynin awlaadeeda way marka isu qarinay maanta saas waxyaabaha la yaab kale waxaan ka biday Israa'iil way isu qarinay warbaahintii ayaga ka gaabsaday markii dambe way gaabsadeen markay Israa'iil hadli weysay oo sheegan weysay oo afka kala qaadi weysay mar walba mid walba wuxuu leeyahay mas'uul Israa'iil ayaa si hoose igu sheegay in iyadu ahayd wixii weerarka qaaday hadda weerarkan Israa'iil maba qarsoonayn waa arsanaa ilaahayda maxay u hadli weysay halkaas marka waxa leeyahay cabsi laga qabo Iran oo aad u hanjabtay markii hore ayaa keentay taas marka waa midda koobaad oo sida dhowr qaybood aan rabaa inaan idin kugu sharaxo sida ay wax u dhaceen qaybta kale waxaan rabaa inaan idin sharaxo Suuriya iyo Iraq waxa kan muhiim ahay waxa muhiim ahay gudaha Iran in la weeraro sida ay Iran gudaha Israa'iil u weerartay meesha la iska hayo waa meeshaas laakiin Iraq iyo Suuriya maalo walba nagta ka gelisaa taas xisaabku ma jirto Israa'iil mar walba way iska weerartaa Suuriya iyo meelahan iyo waxaan iyo way iska weerartaa Lubnaan iyo waxaan way iska weerartaa laakiin waxa la iska rabo waxay ahayd hal xiraalaha wuxuu ahaa oo in la furo la rabay gudahaagaan weeraray ee gudahayga ma soo weerari kartaa xataa Iran jawaabta ay bixinayso qunsuliyad ku taala Suuriya waa meesha la duqay inkastoo loo ictibaariyo dhul Iran ay leedahay oo waddan kale laakiin gudaha Iran ma laakiin Iran waxay kaga jawaabtay gantaalo iyo diyaarado toos Iran inta uga soo baxay Israa'iil ku dhacay marka hal xiraalahaas inay furta laga rabaa ma aha haday arsanayso inay hal xiraalahaas furto way haye marka maxay ma furtay marka ma arsatay taasaan rabaa marka ila fahamnaa oo si fiican u fahamno marka waxa leeyahay saddex diyaaradood oo yaryar oo nooca isqarxiya ah ayaa waxaa lagu soo weeraray gobolka la yiraahdo Asfahan qaridada haddaan idin tuso Asfahan waa meesha calaamada buluuga lagu wareejiyey Asfahan marka waa gobol bartamaha Iran ku yaala dhexda Iran waaye qaridada waa ujeedaan qaridada waa weyn tahay meesha dhexe ayuu ku yaalaa macnaha gobol dhexda Iran ku yaala waaye gobolkan marka muxuu muhiim u yahay
gobolkan waxaa ku yaala saldhigyada militariga Iran qaar ka mid ah waxaa ku yaala goobaha nuclearka Iran ay ku sameeyso qaar ka mid ah warshadaha hubka soo saara Iran iyo waliba qaar ka mid ah saynisyahanada hubka nuclearka iyo waxa kana meeshay degii magaalada bartamaha ku taala u fiirsada waa istaraatiiji haye saddex diyaaradood oo yaryar oo kuwa isqarxiya ah ayaa meesha lagu soo weeraray. Masaafada marka Iran iyo Israa'iil u dhaxaysa waa 2,000 kilometer wax ku dhow. Diyaarad yaroo isqarxinaysa waxba kama tarto. Diyaaradaha meesha lagu soo weerarayna masaafadaas maba duuli karaan. Xataa meel ka baxsan xuduudda Iran haddii laga soo tuuro xataa asfahaan ma soo gaari karaan. Hadda ka hor dhowr bilood ka hor ayaa diyaarado noocaas ah ayaa asfahaantan lagu soo weeraray. Laakiin qaabka loo weeraray waxa waaye hay-adaha ammaanka Iran waxay leeyihiin Ciraaq, Kurdistan meesha la leeyahay iyo Azerbaijan iyo meelahaas iyo ayaa laga yaabaa in wax Israa'iil ay ka dambayso in diyaaradaha iyagoo furfuran la soo geliyo waddanka. Macnaha diyaaradaha waa la isku rakibaa moogtay, jab loo soo geliyey gudaha Iraana la keenay. Markii gudaha Iraan la keenay ayaa inta la isku rakibay gudaha Iraan lee laga soo tuuray. Asfahaan meel u dhow aa laga soo tuuray. Asfahaan marka meel u dhow laga soo tuuray waxaa lagu soo weeraray saldhig military. Marka waxaa bush dadka ay maqlayaan qaraxyada waxay yidhaahdeen saraakiisha Iran gantaalaha difaaca ayaa diyaaradaha soo riday. Saddexdii diyaaradoodna waa la soo riday. Wax khasaaraha oo ka dhacay asfahaan ma jiraan. Burbur maadi iyo mid bashara oo bini aadana wax oo meesha ka dhacay ma jiray leeyihiin. Oo macnaha saddexdaa diyaaradu waa soo riday. Marka waxay u tacbiiriyeen marka xadath amni wax la yidhaahdo shil amni oo gudaha waddanka ka dhacay ayaa loo ictibaariyey sababtoo ah meel ka baxsan xuduudda Iran oo weerar gantaal ama diyaarad inta soo weerartay gudaha Iran wax ku samaysa ma jiraan. Marka xadadka amniga gudaha ka dhaca adduunyada dhan uu ka dhacaa dowlado inay ku lug yeeshaan iyo waa laga yaabaa iyo wax kan iyo laakiin wax loo tacbiirinayo hujuum waddanka lagu soo qaaday sida Iran ay u weerartay. Iran waa la isugu tegay waxay ay riday Faransiis, Ingiriis, Maraykan, wixii oo dhan Urdun oo ha laga qabto, Israa'iil ha laga qabto ahayd. Laakiin tan wax gudaha laga soo tuuroba. Haddaba marka Al Jazeera marka waxay dirtay ninka la yiraahdo wariyahooda Cabdul Qadir Faiz asfahaan u tagay, marka wuxuu ka warbixinayaa, marka wuxuu leeyahay xataa garoomadii diyaaradaha markii hore la xiray dibaa loo furay baad iska magaalada waa caadi, hawada Iran way furatahay. Awal waxaa la moodayay argoosiga ay sheegayeen inuu yahay, laakiin argoosi ma aha wax gudaha Iran ka dhacay waaye. Marka waxyaabaha la yaab kale uu wariyuhu sheegaya waxaa ka mid ah inta aan idiin sheego horta ka hadlayaa sawaariiq banaanka ka timid inaysan jirin, diyaarado xuduudda banaankeeda ka yimid inaysan jirin, wuxuu ay yihiin waxa gudaha weerarka uu ka dhacay, waxaas dhan oo ka sheekeynayaa. Intaas markuu ka sheekeeyo, sheekada kale ee cajiibka waxa waaye oo ilaa hadda lala yaaban yahay mas-uul Israa'iili ah oo afka kala qaaday oo annaga ka dambeyna waxa asfahaan ka dhacay ma jiro. Xataa fiiri iyagoon gantaala soo ridin oo ku dhufan diyaarado Israa'iil ka soo kacay Iran ku dhicin oo Iran gudaheeda wax laga tuuro ay tahay xataa afka way cishteen. Haddaba aan idin tuso Cabdul Qaadir Faiz wariyaha la leeyahay oo sheekadan aan idiin sheegay qayb ka mid a ka sheekeynaya waa cajiib. التي تحدث عنها التلفزيون الإيراني والتي سمعها الناس في مدينة أصفهان. قائد الجيش كذلك يؤكد هذه الرواية
أحد القادة العسكريين في مدينة أصفهان يؤكد هذه الرواية كذلك. لذلك الرواية الرسمية لا تقدم ما جرى على أنه هجوم إسرائيلي من خارج البلاد جرى لا بالصواريخ ولا بالطائرات المقاتلة على هذا الهدف في مدينة أصفهان أو في مدينة أخرى. ولكن في عرف التحليل ربما هنا للخبراء لمن يقرأ الأحداث استقراء وتحليلا، نسمع اتهام مباشر على أن إسرائيل تقف خلف ما جرى وبأن الطائرات التي استخدمت لكن مرك وحوها عبد القادر فايز لك الإرادو وريها الجزيرة وضك إيران أو كهل يتعني دي الشيء مرك حدث كما تدعي يوارر كدعي وحلكاس وحكلية أو شيء كذن إسرائيل وارر قادي دهي ميد يهواي ميد يهري قلبيت كغاران كو مريكن كاي وحكن قادي لكن إسرائيل هاي مقادين ماي ما نجم ما مكالني لي ملحي هوسورا راينين لبكا نعيوا سفاردين حتى كوالي كرا واركو سراس كوليري ومعانا اسرائيل وحكبغ ايران شكلك العجيب كا الجزيرة اي قرتي وحكبدا وعيرة دين مركي ويركو العي وقويك اسرائيل اردن وحكييري كمبليل كدقنيت ووارها لك العرروي تدكي ويابين والك العرروي هذا مركا قرنوي عذر داري بحيين إذا ماذا إسرائيل وحيليه قلد هيد وقويق إسرائيل وقويق إسرائيل إن سيريق وكييرو سي قلد ونعضي صوتوا وحوارنا مجرين بيجا سيدو الأساسوهي مد كله وحرب بحنا ذا كله أشياء كذا لقى رئيسكي وآذي وقصر بديه بريك كورو صوصار وحليه اللي كبتشر ليا إيران وحا بيرها ورضا قاضي اللي شقك بليهن اللي وح شقام كله إيراني اللي شقك مليهن اللي وح لغة كلنا عم بلا أريتان لنا عكل الدولة دي أدون كورن مركا وحكدي جيان xaaladu inay inta ka sii gudubto oo dagaal mubashara oo toos ah u dhaxmaro Iran iyo Israa'il marka dawladuhu waxay uga digayaan dhinacna dan ugu ma jirtay leeyin dhinacna dan ugu jirto in dagaal toos ah hadda ay galaan Iran iyo Israa'il wax la kala cunu ama la meeshaan barnaamijkii xalay ay kugu sheegay Iran nuclearkeedii waxeeda iyo in hadda la garowsaday inay nuclear haysato ama inay gaartay waqtigii ay sameysin lahayd marka wax ku soo degdegi kara male barnaamijka xalay ayaa faahfaahintaas ka heli doontaan oo nuclearka aan kaga hadlay Iran iyo sirdoonada reer galbeedka ay marka ka shirsan yihiin xaaladda nuclearka Iran waye hawshaas marka halkaas ay maraysa Iran marka wixii ka dhacay oo dhan markaan idii soo koobay waxaas ka dhacay haddana xaaladu waa caadi wax walba waa caadi wax dhibaato oo Iran ka jira male golaha amniga uu hoggaaminayo madaxweynaha Iran ayaa saakay aroortii markii waxa kan ay dhaceen shir isugu yimid kadibna hadaska waxaa la arkay ama dhacdada inay gudaha Iran ay ka dhacday hay'adaha amniga hadda baaritaan ku wada diyaaradaha meel ku dhow asfaana laga soo tuuray dhowr bilood ka hor dhacdo dhacday oo kale ayay tahay marka waa laga yaabaa ayaa leeyahay sirdoonada Israa'il iyo kuwa kale inay arintaa ka dambeeyaan laakiin dadka fuliyay sida la aaminsan yahay boqolkiiba boqol iyo dadka waxa kan soo tahriibiyay dad Iraaniyiin oo la isticmaalay waaye laakiin weerar toos ah oo Israa'il ka yimid oo gudaha Iran soo aaday ma jiraan intaas waa xogta saxda ah ee ilaa hadda aan hayno waayo marka warkaasna halkaasuu marayaa Suuriya ayaa noo soo hartay Suuriya iyo Ciraaq iyo waxba ka dhacday la yiri kuwaas ka soo qaad male sababtoo ah Suuriya mar walba iska weerarta Israa'il
حزب الله كوه جوجا ماشى بيكسد كلام بيكسد لبنان واسكويررتا وعشرن واسكويررتا لكن ماشى للسوق يوحي هاي وطن كوطن إن على سكويرر إيران إسرائيل إيران ريكور كاس ويتشبيس إسرائيل وليد ماركين مركا لغربة حد كهر أو صدام حسين وقنطا على كويرر تلابيب قيد قيدو بحي صدام حسين عادي ماين هذا مركا واحد تاس كدب بيسي ويرر كي إيران اي توسك توسك أها مركا كاسا الرواي لين مركا واحد دقال كاسا لوي قانا معنا ودن انت ودن سو ويررو قديهي سكا سو ويررو إساقون أسو مارين ميلاكالين إيران way awoodi kartay awlaadeeda kaliya inay ku fasaxdo laakiin waxay tusaysay inay awood u leedahay inay Iran Israa'il weerarto Israa'il markuu waxa laga rabay argoosigeeda inay Israa'il weerarka inta ka soo qaado Iran weerarto oo ay waliba sida Iraniintu u hadlayeen amal u hadasho ay tiraa waa argoosanay Iran waxa ma baqarsan ba waa argoosanay tii hore ee qarsay noqonay haddii markale isku dayaan inay dhibaato kale Iran u geystaan dhagahooda qaac ka baxayeen taas markaa waa isloo weey dhamaatay markaa wixii dhacay intaas ku soo koobaya war kale oo waxaan rabaa kooban inaan idin kaga sheekeyo arintii xalayto ka dhacday golaha amaanka shalay ay isii sheegani macallin ka weyn inuu sarraali ka ahay Falastiin inay dowlad noqoto laakiin dunidu way ka daba geysay afka ayuu ku macaysan jiray wuxuu lahaa ingiriiska san dhahay mareekanka dawladda loo sameeyayri kanaal yiri ha mareekanka wuu ogol yahay dawlad falastiin oo ka barbar dhalatay israa'il war dawlad weyn iyo waxaan intaana gaarin kursigan qaramada midoobay inaan dawlad rasmi ah oo joogta oo kursi ku leh qaramada midoobay noqono waayo waxa laga hadlaa sheekada ajeebka markaa waxay tahay hadaan idin tuso warbixinta laga qoray warkan waxa leeyahay Mareykanka wuxuu isticmaalay veto kaas oo ka dhan ah xubinimada Falastiin arintan waxa ka xumaaday dawlado badan oo carbeed ayaa la leeyahay okay sheekada markaa way sii socoto waxa leeyahay warbixino ay soo wada saareen Saudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Masar, Urdun, Algeria iyo Falastiin ayaa waxay kaga hadleen veto-ga Mareykanka uu isticmaalay xalayto mashruuci qaraarka ee ay Algeria gudbisay oo ay golaha amniga geysay kaasoo looga hadlayay in xubin buuxda la siiyo Falastiin hadaba sheekada ajeebka ee wakaaladda wararka Anadolu ay qoreysay waxay tahay 12 xubnood oo ka mid ah 15 ka xubnood ee golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa ogolaaday in kursiga Falastiin uu noqdo mid joogto ah waxa ka aamusay arintan Switzerland iyo Ingiriiska halka Mareykanka uu si toos ah awooda veto-ga u isticmaalay uu yiri maya fiiri golaha amniga 15 xubnood waaye 12 kamid ah 12 golaha amniga kamid ah waxay aqbaleen Falastiin inay xubin joogto ah xaq u leedahay inay kamid noqoto qaramada midoobay u fiirsada sagaalana la iska rabaa caadiyan hadaan shanta dowladood ee veto-ga iska leh midood aysan diidin codadka la iska rabo waa sagaal sagaal hadda keento waa helisa laakiin mid kamid ah shanta dowladood ee veto-ga iska leh haduu diidmada ku jiro ma soconayso wa sagaal ma ahane dhowr iyo toban xataa ha ku soo raaceen asaga kaliisa diidi kara hadaba barnaamijkeeni oo aan ku soo qaadanay macluumaadkaas oo ahaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii la soo dhaafay ikhyaare inta ayaan ku soo gabagabeynaya fakarkiina iyo aragtidiina waxay ka qabtaan sheekooyinkan noogu soo qora qaybta fariimaha ama commentiska barnaamijkan ha iloobinina inaad like gareysaan oo aad share gareysaan sidoo kale haddaad nagu cusubtahay la subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebook-ka na follow gareyso si mar walba barnaamijyada markaan soo gelino aad u hesho. Hadaba saacada kadib hadii Allah idinku wixii cusub iyo barnaamij cusub ayaan idin soo wadaa inta aan mar kale kulmayno akhyaaray nabadgelyo.